qawiyi dambana waan isla sii gaaraynaa. Waxaa jeclaan lahaa mid ka mid ah heesaha soo cusbooneysiiso weliba muusig leh, hadduu beerku qaybsamo. Sahre Axmed Jaamac iyo Maxamed Axmed Dhabro ayaa wada qaaday, balse qaybtii Maxamed uu naga barajeyn doono somaly waa isku dayaya oo keliya. Maxamed Axmed Dhabro booskiisa ayuu noo buuxin doonaa inta barnaamijku socdo. Heeskaas aan idinku soo dhaweyneyna. Aqligeena badan baa iswada farxilah
Bilaa, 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 bil